بي كي waxaa lagu tilmaami jiray fan hobal qaran oo Soomaaliland oo dhan ay u ka dhaxeeyo hobalkii qaranka ahaa maanta ma wuxuu ku dambeeyay in xisbi aan deegaankiisa uu murashax madaxweyne uu ka dhisan yahay inuu dhiso yaasiro maantana hadaan Cabdiraxmaan taageeray de qabiilaysta ku noqon maayo waayo dantii qaranka ayaan arkaa shalay haddad Muuse heesa ku dhistay maanta cirra maxaad ku dhisay ducaan ku dhisaya haddaan leedahay Cabdiraxmaan isku haybatiin oo deegaankiisa ka soo jeeda qofka qaranka u wanaagsan meeshuu doonaha ka soo jeeday anigu waa taageeraya nashmanashaadna waxaan leeyahay duco qurux badan baa kuu dhacday oo wanaagsan xijaabkana waad ku qurux badan tahay oo sidaad u sidatay baan arkay adiguna ducada qaado oo fankii mugdi weeye wax faa'iida ma laha dawadayaal hadda waxaa dhinacayga taagan maxamed siciid bi k oo halkan fariin kala duwan u marin doona qaybaha kala duwan ee shacabka reer Soomaaliland bi k waa ku soo dhoweynaya marka hore ciid mubaarak hambalyada munaasabadda ciidda halka yaad ka salaamaysaa maasha allah aad baad mahadsantay walaal yaasir ugu horreyn waxaan salaamayaa tv gan amba baxay mmtv iyo adiga iyo ilmadeena shaqaalaha marabaadka waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed ummadda muslimka meel kastay joogaan gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay ciidan ciideeda bashbashiyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo iyo nimco iyo baraare iyo jawi cusub maasha allah ummadda soomaaliyeed iyo inta caalamka ka ciideeyba waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay ciidan ciideena bashbashiyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo intaas aan oran laha ugu dambeyntii waad la socotaa doorashu waddanku gelaya ciidka wixii ka dambeeyay 13 Noofeembar waxaa la filayaa in sanadkan haddaanu madaxweyne Muuse Bihi uu soo noqday haddii kaleba waa markii ugu dambeysaa la leeyahay dowladda hadda madaxweyne Muuse Bihi ka talinayo doorashada iyo balrajada iyo shacabka farinta u diraysa maxay noqonaysaa horta aad baan u salaamayaa madaxdeena qaranka anigoon kala qaadqaadayn aad baan wada salaamayaa mar labaadka waxaan aad ugu hambalyeynayaa baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa baarlamaankii ugu fiicnaa aynu soo dooranay waxaan leeyahay saaxiib hambalyo halkaa ka sii socda bulshada reer Soomaaliland waxaan leeyahay anigu warkayga waan caddeeyey oo waxaan taageeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro horta halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaan leeyahay reer Soomaaliland oo ninka anigu waxaan ku taageeray inuu yahay xalkii qaranka ayaan ku taageeray idinkana waxaan jeclaan lahaa idinkoo isku duuban inaad codkiina aqlabiyadkooda siisaan oo waa nin hambal ah waa nin ina hogaamin kara waa nin qoqobkan iyo qabyaaladan iyo dhibaatada tan ina haraysa inaga saari kara waa nin aad u wanaagsan soomaalidu waxay tiraahdaa albaab furan lama gale dee wax la furaa qalbi furan baa la galaa waa nin aad u wanaagsan ciyaartooy badanna wata oo garoonka kubadda dhalin kara oo xagga haddaad eegto Cabdulqaadir Jirde weeye xagga haddaad eegto waa waabeey xagga haddaad eegto waa Khadar xaggan Xirsi iyo Hambasa baa soo fadhiya rag kala dhaca maaha waa rag isbeddel muujin kara iyaga laftoodana waxaan odhan karaa maana dhowey oday baanu kaftannay Garuuje waanu xaflad ku kulannay dabadeedna anigu waxaan jeclaan lahaa marka uu Cabdiraxmaan guuleystana inaanaynu sideenii daasada tumane inaynu 30 qira jis ee Qur-aanka saarno oo ku akhrino oo jawigu hore ka bedelnaado oo halkaynu ka heesi lahayn aynu bal horta bisinka qabsanno aynu gallo waxaan argeysa inta badan waxay caan ku tahay waxa la yiraahdo waa hoygii fanka laakiin way isbedeshay iminka waxay noqotay hoygii maxaadirada hoygii qur-aanka marka waxaan madaxda ka codsanayaa xagga wanaagsan casri jaahiligii aan soo dhaafno dabadeedna aan saa samayno intaa aan ku daraya waxaan halkan ugu hambalyeynayaa anigoo jaaniska ciidda ka faa'iidaysanaya inaan qaalaya oo habeen dhoweyd maxaadira soo jeedisay oo allah uu naxariistee sheekh aan nasiiro dhalay sheekh nasiiba
شيخ إن أنت ها واحد علي أنا سير الله ونحرسته بوسكي أبيه نوى بحسي إلهي خيرها كسيو محاضرة قروح بدن داوني بلشو بدن وقبدانا كسو قيب قلين حلي وحفي عن بعد سمي سوالال هل كاكسي وات إن وانا سيبا شيخ آذن سيرو إلهي أكو بركيو محاضرة وينكو نوبدي قبدها وعي قلي ما شاء الله نشما نشادنا وحلي دعوق روح بدن باكو دعلي او وناكسن حجاب كانوا وات كوك روح بدن تهيو سيدا دي سيدا تيبان أركي إن أدقونا دعا دا قادو او فنكي مقدوي وحفا إيدا ملها إن هداد سلاد هيدا حقات كب وحكيه ليسا هداد هوري اللي هاي أدقتو الباب باكو فرما يا مركبة نلوشن ويسوكا بدليسا دعا خير قبتنا والو ويسو دعي مركا وعنكور الله أدقونا إسكا أرري بان نشم نشان دو ديرلا مالما هانو كلا إيدا ومالما هي فنانين تلايدا هدو أد bay aan adduun uga sameeyaan fankooda munaasabada la qabtaa bandhig fanaadiya la qabtaa wad la socotaa maxay tahay fariintaad halkan ka direyso shacabka iyo fanaaniinta bandhig fanaadiyada maalmaha iida qabtaa aad u direysa aan horta fanaaniinta dhan waan salaamayaa aan waxaan leeyahay saaxib waan idin jeclahay aan waynu soo wada shaqeynay heese haday micna leedahayna waynu qaadnay laakiin waa inaan wax wanaagsan ka dambaysino horta adduunkan ciidina joogi mayso waa laga wada tegayaa maracad baa la isku qaadayaa qabri iyo qiyaama inaga dambeeya adoo wax xun ku jira ha ku dhimanina waxaad arkaysaa qiso yar baan idinka sheekaynayaa oo kooban nin baanu magaalada Hargeysa ku kulanay ma dooniyo magaciisiina sheego nin ganacsadaa buu ahaa waa si xaqiiqa hawl buu ii diray wuxuu igu yidhi meeshaasaan dooniya lacag badan inaan ku maalgeliyey een hodel iyo waxba dooniyo inuu ka dhiso intay doontaa ku kacday BK kasoo fikir lacagtan gelinayo meesha fikir fiican haddaad ii keento waan gelinayaa fikirkii aniga ku maqan baan ninkii dhintay ilaahay uu naxariistay waxaan idiin sheegayaa adduunka horta qiimo ma leh qofkan daartan dhisay ee buildingkan taagay isagu unbaa isdhibay barri ka maalin wuu ka tegay oo weliba hadduu ka tago aakhira qabtana haddii wixii uu kasii tegey wax kale lagu sameeyana akoonkiisa kusii dhacaysa marka waxaan idin ka codsanayaa fanaaniinta meel kastaa joogtaan warka laba diin maysaano dee waa tumanaysaano waan ogey laakiin bal eeyar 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 u soo gabagabeeya sida haddeer codkoo bilaa muusiga duuba tusaale ahaan majaajiladoo kale waa iska caadi muusiga inaga reeba waxaan idin kala dardaarmayaa maalmaha ciidda iyo maalmaha khayrka iyo maalmaha dee maalmo wanaagsan baa jirta oo haddeer 10-kii cishan soo dhaafnay oo kale waa maalmo aada u qaalibe maalmaha aadka u wanaagsan shawiyada ha dhejinina kow aada uga durkabaan idinoo lahaa adduunkuna waa gebagebi eh wixiina lacag lagama hela eh mustaqbalka waxaad eegtaa fanaaniinteennii hore ama waa beri ha noqdeen ama onkooda ha noqoto fanaaniintii hore mustaqbalkoodu wuxuu ku wada dhammaaday meel madow buu ku wada dhammaaday iyagoo loo wada baahaynayo iyagoo meel dayacan taagan iyagoo xaaladoodu ay xun tahay war saaxiibayaal waa idin jeclahay waxaad jeceshahay baa la yidhi walaalkaa la jeclow anigu waa idiin baraarujinaya raggii ka baxay fanka sida axmed v fo kale halkanan ka salaamaya dee najax buu sheegay maasha allah anigoo kale markaan ka baxay wax wanaagsan oo qurux badan baan la kulmay war qadib maystaan heesta wax ka wanaagsan baa helaysaan ha shakiinina soo baxa midaa waa idiin sheegayaa talabaan idinku darayaa yaasirow fanka waxyaabo badan baa ku lamaan balwad badan baa ku lamaan horta taasaa wareeraba qaad baa ku lamaan sigaar baa ku lamaan khamri baa ku lamaan xashad baa ku lamaan quruun qadhaadh oo dhan baa ku lamaan intaana saa uga soo bixi lahaydeen idinkay dee idinla jirtaa kow ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa horta balbalwadda inaad soo koobtaan iyay naftu idinka bixin idinkoo halkii fadhiya garaabaysanaya alaabtii idin shidan tahay cirka iyo xidigaha ku jira yaan weydku idin imanin saaxiib waan idin jeclahay meesha ka urursada
عيد ولبا فرينتا واردي صدرا أو وحن واردي كبرى روشيا وحن سلاي صاحب ذا بالقلب جود هاقوي أروان دي شعلها كتشرة إن أدون كان ولا جود التجيا ينير بلا شوية أنت وحن كدريا نير بامريكان كحنا ما نهورنا فرين باندري وحلي هذا إسماعيل إسماعيل دنا إن أصحابتي أن فرينتا ودرينا وحلي دين هوشي قلا وين كان مشا كسو فردامية اسماعيل درين وان يرو ونكسن سيدان شيغان وان انا بلود لهين وان يرو مسكينة او اد ونكسن وحن لاي هاي اوكعا رير مريكانو ان دينتي نا مريكان شوكتي عانكا هدا يوتوبرتين يد هدا دي حليوانتين يو يد هدا دي مصب لي هايسان با دي اوكعا بان دينو لها دبادرنا دينيكا كسو فردامية مشا وان يرو اد ونكسن اسمع الأخلاق في عن إن سجن وحنا الله ورتاح بدي لهي مشا كاسو فرداميو وتكسو بحدو تي تالنتي جاجي بدنا وحكله وبدل و إن كل القرآن كدوبته إن كل إن هسه بلا موسيقى كدكتو وعد كاجي خليه كدكتو شو جا سيد وهرة وحكة بدل موسيقى ما فينا سيد سوال بوان دي كشة جاي وحرام وي إن قبلها gabdhaha fanaaniintaana fariin kalaan u diraya iyagana gabdhaha waan idin wada jeclahay fanaaniinta aad baad ugu badiyay haad baan ugu badiyay waxaan saadaa bal hadda bluetooth code inaynu furin oo ayamaha ciidka iyo dadka waa la eegaayo wax la saadaa wal shaashada waa la eega inna waxaan islaayay bal hadda inuu bluetooth code furin ee gabdhaha fanaaniinta heesa waxaan idin ka codsanayaa een ilaahay baan idin ku dhaariyay weynahi baan idin ku dhaariyay شركي ناسترا هدي مدى حتاي هدي شركة تاي ميل كستوا شركي ناسترا أو أستراد قفك دمري وحيكو في عن تاي أسترادا تسالحان إميكا عنتا لغو كاني مركي دبولان تاي إيو مركي بلا دبول كتاي ديب مركي دبولان تاي في عن تاي علف كاقا إيو وحياد usocoto wad helaysay en chirkina daboola waliba madaxa aad u daboola en inta wad ni ka codsanaya soo kooba waxan en hadii fan qiimo leeyahay ama de darajo laga gaari laha ama uu de masab leeyahay oo wax lagu falayo ana joogi laha taad tusaale haydin haato dadkii idinka sii horeeyay ee waa bari ahaa een ama de kasi horeeyba inna meel dayacan bay ku jirtaa oo ku xanuusanaysa in iyadoo dayacan oo loo baahaynaa dhimata marka gabdhaha waxaan oranayaa inta qurux badan tihiin ay haysataan ay isleedihiin de een waa shidan tihiin jirkiina daboola fankana ka tashada intaas aan la aad baad BK u mahadsan tahay fulixanti ma mooganay Soomaalidu tirahda way BK waxa lagu tilmaami jiray fan hobal qaran oo Soomaaliland oo dhan ay u ka dhaxeeyo hobalkii qaranka ahaa maanta ma wuxuu ku dambeeyay in xisbi aan deegaankiisa uu murashax madaxweyne uu ka dhisan yahay inuu dhiso harta bagadii weydiisay su'aasha waa si fiican baan kaaga jawaabay anigu madaxweyne Muuse saddex jeer in ka badan baan taageeray markaan fanaanka ahaana hees baan u qaaday oo waan igiri mas'uul qaran weeye Muuse makhraati waxaan ka hayn dhulka malab ka dhigi karo ayaan arkaa mid kale qofka aan wanaagsan ama hoggaamiyaha fiican waa nin dulqaad badan waa nin qosol badan waa nin hambala waa nin umad oo dhan isku taaga waa nin aan daaleyn marka ninkaasi inuu nin wanaagsan yahay dee madmadow kuma jiro aniguna halkan kelmadan aad leedahay nin qaran baad ahayd iminkaba nin qaran baan ahay haddaad leedahay cabdiraxmaan isku haybaad tihiin oo dee deegaankiisaad ka soo jeedaa qofka qaranka u wanaagsan meeshuu doonaha ka soo jeeday anigu waa taageeraya
qofka wanaagsan ee isugu keenkeenaya isagana waliba fariin baan lagu sii marnay waxa leh Cabdiraxmaan oo hadii Ilaahay kursiga kugu simo daar la dhisaa micna ma leh anigu xoola kaama rabo xila kaama rabo xurmo kaama rabo xil kaama rabo laakiin dadkan isu keen qalbiyadooda qabyaaladan ay naga saar dibadna dhis umbaan oran lahaa laakiin dee anigu haybahaan kuma taagin Cabdiraxmaane waxaan ku taageeray inuu xalkii qaranka yahayo inuu sibin madax haysto gashay ninkii naga saar lahayn yahay shalay haddaad muuse heeso ku dhistay maanta cirra maxaad ku dhiseysaa ducaan ku dhisaya waxaan doonayaa inaan duco ku dhiso kowdhe hadduu guuleysto nin bay weydiiyey su'aashaas maxaad samaynaysaa cirro ku samaynaysaa cirro hadduu guuleysto waxaan jeclahay in soddonka qur-aanka lagu saaro madaxtooyada in sandalada Soomaaliland oo dhan loo keeno oo loo duceeyo waxaan jeclahay inaan halka laga nikine qorshe fiican oo qurux badan la keeno oo dabadeedna qaranka lagu maamulo laakiin heesi hadday qiimo leedahay yaasirow horaan u soo qaado waxba ma tarto laakiin iyadoo bilaa muusiga maxaad ku diiday inaad murashaxa hadda heesa dad ku dhisi lahayd iyadoo bilaa muusiga maxaad ku diiday waxba u tarimayso waxba u tarimayso waxa ka fiican iyadoo loo duceeyo ducada ka fiican leedahay ilaahow xilka u qabooji ilaahow u hagaaji ducada ka fiican heestu waxba ma tarto ummadda heesta dhegaysatana mid baan idiin sheegayaa ama jacayl ha noqoto ama qiso kaleba u dhegayso heestu in yar unbaad dhegaysan kartaa laakiin haddaad iska weesaysato oo laba ragcadood tukato oo ilaahay gacmaha u fidiso waxaad helaysaa guul fiican dhallinyarada badan ee inta badan waayaha iyo adduunka ka cabatana sir baan idiin sheegayaa dadka hurda kac sijaayada dhigo weeseeso tuko ilaahay waxaad ka rabto weydiiso ilaahay kugu qaawin maayo beryada adigoo qushuuc iyo ilmo sijaayada ku ooy laakiin heesta calaacalka ha ku ooyin baan oranaya.